qaar ka mid ah isgoysyada waaweyn ee wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xalay howlgallo wadajir ah ka sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya gaar ahaan qaybta wali oo caddeeyay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa si gaar ah loogu fuliyay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid ah degmada Hodan sida isgoysyada shaqaalaha howlwadaaga jidka Mareexaan, Carwo Iidka, Balaagsi iyo isgoyska Bakaaraha. howlgalkan ayaa ciidamada ku baariyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo wadooyinka isticmaalayay iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka ah, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay amni xaqiijin maadaama la gudagali rabo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Taliyaha saldhigga booliiska howlwadaag Najiib Cabdi Abiib oo howlgalka faahfaahinaya ayaa sheegay in howlgalka ay ugu hortagayaan burcadda hubeysan ee dadka dhaca u geysanaya iyo xaqiijinta amniga caasimadda, isla markaana habeen iyo maalin ay howlgalka sii wadi doonaan. Taliya ku-xigeenka qaybta wali oo cadde gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise oo dhankiisa la hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay sii laba jibaariyaan isaga oo shacabka uga baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. howlgalkan ciidamada booliiska iyo kuwa nisa ay ka sameeyeen Muqdisho ayaa daba socda kadib cabasho bilihii la soo dhaafay ka soo yeeraysay shacabka taas oo la xiriirta kooxo hubeysan oo dhac u geysanaya mararka qaarna dilaya.